xildhibaan siciid maxamed siraadle oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu labada xisbi mucaarad ee ucid iyo wadani iyo sidoo kale madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi u soo jeediyey inaan nidaam beel ku dhisan loo marin xulidda xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka somaliland si looga baxa buu yidhi nidaamka beelaha qabyaaladda lagu soo xulo aqoon karti iyo waayaar waxa weeye fariin aan u dirayo labada xisbi ee warqadan saxeexay ee labada gudoomiye oo labaduba gudoomiyeyaaliisu ahaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe gudoomiyihii xisbigii aan ka soo baxay ee ku soo galay golaha ee xisbigii u cid ahaa iyo gudoomiye Cabdiraxmaan oo gudoomiyahaygii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood igu ahaa labadaba hal fariin baan u dirayaa madaxweynahana fariin baan u dirayaa shacabkana fariin baan u dirayaa labadaa fariintaan u dirayaa waxa weeye waxaa laydinku xantaa inaad qaab qabyaaladeed waxay u abaabusheen waa tii keentay in aydan ku guulaysan doorashadii madaxtooyada maantaad leedihiin maanta ayaad dabaqabasho leedihiin dabaqabashada aad leedihiin ee dadkao dhani maanta idin eegayaanna waxa weeye labada xubnood ay soo magacaabaysaan inaad dadka Somaliland ee aan loo tirinayn inaad isku reertihiin ka soo magacowdaan haddaad maanta ismaydhaan oo aad Somalilandta kale ka soo magacowdaan labada xubnood ee aad leedihiin Faysal iyo Cabdiraxmaan Cerro waxaa muuqanaysa inaad ka toobad keenteen tii laydinku haystay markii hore ee lalahaa odayaashaasi qaab qabyaaladeed oo keliya bay wax u eegaan weliba waxaan ka codsan lahaa inay gobolka Sool iyo gobolka Awdal ka soo kala magacaabaan waa haddii ay dabaqabasho doonayeen haddii kale halkiibaad ka miisteen aad ka miisi jirteenoo ummadda ah ka sugin ummadda Soomaaliland qiyaastii waxay idin qiyaasaysaa in aad tihiin laba oday oo qaab qabyaaladeed oo keliya wax u magacaaba madaxweynahana mid baan leeyahay madaxweyne odayaashaasi hadday Somaliland soo miisaami waayaan awood waxaad u leedahay inaad ku soo celiso dadweynahana mid baan leeyahay maanta oo keliya aynu eegaynaa maanta aynu eegaynaa bal labadii oday Faysal iyo Cabdiraxmaan Cerro bal inay riyeerahooda soo magacaabaan oo weli qabyaaladii ku dhegan yihiin iyo inay dadka kale ee Soomaalilan wax ka soo magacaabaan. Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.